xili muddooyinkii ugu dambeeyey uu socda dagaal u dhexeeya walaalaha puntland iyo soomaaliland kaasoo ka socda qaybo ka mid ah gobolka sool waxay soo tariya baaqyada nabadeed ay soo jeedinaya aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka soomaaliyeed ee ku nool geyiga soomaaliyeed amuurta arrimo ku saabsan ayaa waxaan ka wareystay abwaanwaad cadde iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada boosaaso walaalayaena soomaaliyeed isku dagaalaya tukaraq soomaaliland iyo puntland ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan way ka xun yihiin dagaalkaas sida fooshaxun uga socda magaalada tukaraq waayo meeshaan waa dal soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed haddii aad shay adduunku dilo waa kugu dhimay kaa dhimay labaduba waa adigii waxaan u sheegayaa walaalahayga soomaaliyeed isku dagaalaya magaalada tukaraq puntland iyo soomaaliland inay sida waqtiyaha badan ka waantoobaan dagaalada iyo dhiigga lagu daadinayo dhulka dhulku waa dhulkii dadkuna waa dadkii waxaan u sheegayaa dadka soomaaliyeed waxay lahaan jireen odayaal iyo guurti garta wada gala oo si nadiifa ugu dhammeeya garta halkaana waxaan ku muujinayaa mashcuurtida iyo dareenka ayaan ku muujinayaa inaan walaalahayga soomaaliland iyo puntland odhaah ayaga ku saabsan inaan halkan ka idhaahdo oo aniga anoo ah abwaanwada cadde aan sameeyey dadka soomaaliland madax baha tihiin dadka reer puntland boqortooya tihiin dhulkumaba dharge dadkayaa loo dilaa dadka soomaaliland maamul baha tihiin midda kale dad soomaaliyeed baa tihiin dadka reer puntland daldalaa dayo dilka daayo dadkeenna soo dhoweeyaan laha dadka soomaaliland maamul baha tihiin midda kale dad soomaaliyeed baa tihiin dadka reer puntland daldalaa dayo dilka daayo dadkeenna soo dhoweeyaan laha war dagaal uu dhaca waana laga tashtaa meeshii boog yeelataana waa la daaweyn karaa war dagaal uu dhaca waana laga tashtaa meeshii boog yeelataana waa la daaweyn karaa aana golgaadhayo aana golgaadhay baad facebook yada dhigteen war dhammaantiin dad soomaaliyeed baa tihiin dadka soomaaliland dadka reer puntland laba wada dhashiyo isku dhig baa tihiin dadka soomaaliland dadka reer puntland laba wada dhashiyo isku dhig baa tihiin bahda soomaali weyn oo barwaaqaysan iyo kaalayaarag puntland berberiyo adaan na hargeysa ku geyn bahda soomaaliland waan bogaahaadinaa berberiyo hargeysan ku geynayaa bahda soomaaliland waan bogaahaadinaa bismillaahi magacayga waxaa la dhahaa ramadaan jamaal daa-uud waxaan ka tirsanahay dhallinyarada magaalada boosaaso waxaan halkan ka muujinayaa shucuurteeda ee ku aadan dagaalka ka socda tukaraq leeyahay bishu waa bil barakeysan waa bishii ramadaan waxaa leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho waxaad haddeer isku haysataan waa wuxuu gumaystuhu xariiqay gumaystuhu shalu yimid maantana waa tegey soomaali waxay caadi iyo dhaqan u lahayd geed hoostii in garta lagu dhameeyo asalaamu calaykum waxaan leeyahay dagaalkan ka socda tukaraq iyo isku dagaalayaan soomaaliland iyo puntland inay dagaalkan ay naga joojiyeen waa bishan waa bish bil barakeysan bil rabadaan dagaalkii waxaasina ma fiicna dagaal waa lagu dhintaa waxbana kuma dhashaan laakiin nabaddaa dhaanta dagaal wax ma tar maxamed sakariya cabdullaahi sakiboy star t v boosaaso